marka xasan cali qeyre adoo madaxweyne maaragtaa laba daqiiqo in lagugu cuno ma yeelin anaga soo koorsay waxaa aniga ku dhihi lahaa wasiirka dib u dhiska iyo qorsheynta qaxootiga qaabkaas iyo hawshaasa u tababaran tahay ma la rabo soomaaliya inay isciriiriso walaal waxaan ku dhihi lahaa nin sharaf badan oo wanaag badan oo aqoon lahatee soomaaliyana way ku taqaan wasiirnimadaadi iyosan kaa lumin kale wasiiraa doonaysaah maanta waxaan rabaa inaan shir jalaa-eed qabto shirkaasna waxa uu daaran yahay marxaladda uu waddanka maanta taagan yahay oo ah meel aad iyo aada u wanaagsan oo u sharaf badan waayo dhibaato fara badan aan kasoo gudubnay shan sano oo dhibaata wadna xanuun ah oo wadna qabada oo beer xanuun ah soo marnay ninkii og baa og ilaahay wuu naga gudbiyey alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mahaddaasna ilaah baa iskale ilaah baana noo fududeeyey maaragtay inaan ka dabaalanno muqdisho inuusan dagaal ka dhicin soomaaliyana inuusan dagaal ka dhicin walow ay meelo meelo ay ka dhaceen waxaasna hadda wax qadaran ay yihiin runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed meel walbay joogaan dalka iyo dibadda waxaan leeyahay sharaf iyo wanaag iyo karaamo ku noolaada dalkiina hooyo nabadana ilaahay ha idiin soo celiyo insha allahu tacaalana waa idiin noqonaysaa waxaana rabaa inaad ilaahay u barisaan inuu ilaahay noo soo saaro musharaxiinta maanta dhowr iyo soddonka gaaraya ama afartankaba iska dheh inuu ilaahay noogu soo saaro nin way kala fiican yahay iyaga laftooda nin fiican oo sharaf leh oo karaamo leh oo ilaahay waddada wanaagsan ku toosiya oon la shaqeyno oo dhaqanka la shaqeeyo oo siyaasiinta la shaqeeya oo maamul goboleedyada dhisa oo maaragtay ganacsatada dhallinyarada shaqo abuur u sameeya sidiisana waddanka annaga ma doonayna madaxweyne gacan bira ku qabta waxaan doonaynaa madaxweyne dhisa sharci bir gacan adag ku qabta sharci adag sharcigaasna waa inuu yahay sharciga islaamka sharciga islaamka waa midka lagu badbaadayo oo adduuniya aakhiraba horumar lagu gaarayo waayo annaga dad islaama nahay soomaaliya waxa ay ku badbaadi kartaa ama iskugu imaan karaan ama nin walba xaqiisa ku heli karaa waa islaamnimo islaamnimadaasna walaal lagu yahay waxa hawiye iyo daarood iyo dir iyo digil iyo marifle iyo baashana looga bixi karaa waxay tahay in kitaabka ilaahay la qabsado lagu dhaqmo ilaahay la raali geliyo kaasaa walaal lagu noqonayaa kaasaa barwaaqo lagu helayaa madaxweyne fiicanoo suuban lagu helayaa waxaa lagu helayaa xildhibaano xildhibaanada waa ognahay way sharaf badan yihiin siyaabo badan ay kusoo qaabteen guryaha lagu soo xirtay dadaa maxbuus camal u isticmaalay laakiin maanta xor waaye xamaraad joogtaan meel walba magaalada aad maraysaa musharaxiintii oo dhan aragteen la sheekeysta arka u kuurgala waxa ay isdheer yihiin waa inaad doorataa maadaama aad konton kun oo qof oo soomaali ah aad haysato codkooda ilaahayna sabab adiga kaaga dhigay si walbaba aad kusoo bacdidi waxaanu kaa rabnaa shantaas kun inaad soomaali ugu hiiliso ilaahay diintiisa aad ugu hiiliso adiga naftaada aad ugu hiiliso ilaa aakhiraa kaa dambayso waa lagula xisaabtamayaa xisaabtaasna waxaa ugu gudbi kartaa ikhlaasu niya inaad fiiriso lacag aada fiirin reer hebel iyo kanaa ku xiga ama beentan meediyaha laga sheegay hebel waxaanu qabtay dadka caqliyadooda la rabaa in laga hadlo waxaa la rabaa madaxweyne suuban in lasoo saaro dowlad nadiifa hogaamin kara ragguna isku mid maahan oo wada musharaxiinta marka waxaan rabaa xildhibaane anoo qaarkiin arkay la kulmay ani musharax welila ma kulmin mana la kulmahayo ilaa uu madaxweyne yeesho waddanka aadan madoobe markii lasoo saaray rag baa la sharxanaa washamsiyaa lagu qaaday runtii afkaan ku dhufta maalintaas aadan madoobe ayaa soo baxaya ama rag kale maxamed shariif haddii aadan madoobaa soo baxay runtii meeshaas waxaan idinkaga hayaa abaal weyn ay soomaaliya idinkugu haysaa anaana wakiil ugu ah idiin soo gudbaana ku mahadsantihiin sidii maalintaasoo kale aan rabaa madaxweyneyaashii ninkan nimankan oo hebel waa sharax hebel baa reer hebel madaxweyne yeelatay waxa noocaas dadka ku aminaya inaa washamsi ku qaadaan oo madaxweynaha rasmiga soo sartaa madaxweynaha rasmiga waa kuma waa kee calaamaduhuu leeyahay waa in la sheega waayo waa inaad iga faa'idaysataan waayo waa inaad dadka ka faaidas madaxweynaha soomaaliya badbaadi kara waa madaxweyne hore madaxweyne usoo noqday intuusan madaxweynaha soo qoon iskuullo iyo jaamacada soo dhisay kadib ku guulaystay madaxweynihii soomaaliya shanta maamul goboleed soomaaliya intaan puntland iyo somalilan intaan ahayn dhisay wax badan qabtay soomaalidii qabaa-iladii isdagaalsanaa maaragtay la kulmay maaragtay qabaa-il waxaa jiray oo soomaali ah oo u tegay villa soomaaliya intay ugu tagay cid walbaa u imaanaysa madaxweynehu waxaa la rabaa hadda dadka madaxweynaha u tahay inay kuu imaan karaan oo kula tali karaan oo wax ku weydiisan karaa xataa xilkan madaxweyne ka dig inay ku dhihi karaan
qabiil baa u yimid waxay yidhahdeen macal ugaaskooda wata waxaan ka arbanaa madaxweyne xilkan inaan maaragtay faataxda kuu marno kuu ducayno suldaankiiaan wadanaa ugaaskeenniaan wadanaa tufteenna aad qaadato xilkan aan na siiso gabarna aan ku siino wuu ku qoslay sax waaye diwaanni iska faraxsan mugsanta wuxuu ogyahay waxani xilliga uu haya maaha inta kale inay dad leeyihiin wuxuu yihi waa mahadsantihiin haddaad qabiiltihiin ugaastihiin waa idin soo dhaweeyey kursigan anaa ku fadhiya soomaaliya iskale tartanaan ku helay tartanaana laga qaadi karaa hadda anaa idinka tof weyn oo soomaaliya o dhanba idooratay oo xildhibaano idoortay oo soomaaliya wakiilkae raalli ahaada anaan idinku tufay orda aada ciidankana ciidanka wuu soo dhisay ciidanka la soo dhisay ama hebela soo dhisay la leeyahay ciidankan indha qarshaa soo dhisay farabadanaa soo dhisay nin la yidhaahdo dhega badan muu ahaa heer buu soo gaarsiiyey madaxweyne ciidan ma dhiso hadda ciidanka la dhisana taladiisaba ha lagu dhisee hadda tuulo itoobiyaana kama qabsan degmana kenyati kama qabsan anigu ma fahmi karaa ciidanka jeneraal hebel la leeyahay jeneraal hebel la leeyahay jeneraal sadaq john la leeyahay jeneraal qarola la leeyahay jeneraal maaragtay xijaar la leeyahay hadda jeneraale adiga nin kenyati ah waddankaada kugu xukuma na dhex fadhiya aniga war haddaad jeneraal tahay iga bixi aniga markaasaan ku aqoonsana aniga jeneraal xijaar iyo jeneraal ciidamada mid kaysto oo la leeyahay dawaa iyo kuwa kaloo la midka ah jeneraal waa tahay magaca ka tahay laakiin jeneraal waxaa heysto ugandes iyo kenyati ah iyo etoobiyana waddankayga u haysto oo soomaaliya oo maskaxdayga gumaysanaa oo lacagtii soomaaliya lagu tadgalaa si dadban u qaadanaya jeneraalka waxaan rabnaa inaad u midowdo oo naga saartay ciidankaas awood baad u leedahay madaxweynaha dikreti kusoo saari karaa inay waddanka ka baxaan annagaas maamuleyno wiilka labaatan jirka ee maanta isqarxinaya iyo midka ciidanka wato ee gorgor iyo xaramcad la leeyahay iyo midka jaamacadda isagoo dhiganaya dhimanayaba hadda waa ilmahaygii waa dadkan mas-uulka u ah waa dadkan suldaanka u ah marka waxaa rabaa madaxweyne intaas ku wadi kara etoobiya iyo kenya iyo uganda naga saari kara nimankan culummada aana la hadli kara diinta islaamka in laysku xakumo waa waajib qof walboo saaran oo muslim ah qaalallaahi qaala rasuulullahi nin diidi karo soomaaliya ma jiro amniga iyo wanaagga iyo sharafta iyo hebadda iyo kala dambeynta iyo qof walba wuxuu raba iyo amniga wuxuu ku jiraa qaalallaahi qaala rasuulullahi meel kale u doonimaysa iyo kitaabka ilahi laysku dhaqmo annaga dastuurkeena kitaabka ilaahay waaye meel kaloo loo aadaya ma jirto ciddii kaloo aadana hadda maalinta aakhira ayadii ilaahayda la kulmaysa caalamku adiga intuu ku yimaado kitaabkaas ha ku dhaqmin kuma dhahayo laakiin wuxuu kuleeyahay dastuurkan qaado intaasaan qodobkan ku qoray a iyo b waxaa maskaxdaada lagu luminaya wa waddankaas shalay hanti wadaagaa lagu dhacay oo lagu siray maantana dimuqraatiya lagu siraa war diinteena dimuqraatiya kala dambeen islaanimo walaalnimo aan kala sarreyn jirin midka taajirka midka caaqilka midka madaxweynaha kulli waa sameeyey ilahay xagga ina akramakum cindallahi ilaahay ninkii ugu cibaado badan ugu jeceliya nin walbana caraa intii la geliyaa intii jeclaa intii soo asay kasoo tegeysa war nin walbow ama xildhibaan ah maanta waxaan rabaa inaad ka fikirtaa sifaas marka waxaa iskale xasan sheekh maxamed waa nin aqoonyahana degan siyaasi bisila anigu dadka caqligoodaan la hadlayaa cid walboo soomaalina way caynaysaa waxaa la yidhi soomaaliyaa laga dilaa ama laga doortaa ninkay caayaan ninka caynaya balfiri tijaabi xasan xasan saan wey war xasan maxaad ku diidaysa halkaas ito walaa xasan wax ku diidi maayo laakiin saasaa la lahay hadda cadowga soomaaliya waa kuwa shisheeya inay soo geliyaan ayaa brofesoorkan la rabaa soomaali bedeli kara yaa oo taariikhda caalamka geli kara in lagaba looxiyo taas halkaasaa marka uga taraya sheekh shariifna nin fiican oo culumo ah oo soo dadaala waaye waa kaalinta labaad waay waxaa soo haray raggan kale oo raba inaan la hadlo oo runta u sheego xasan cali kheyre waa ra-iisul wasaare 4 sano iyo soo shaqeeyey soomaali faa asaga siduu raba ha ku soo shaqeeyo dhibaato fara badanna xamar ka samaysanaa ognaa xasan cali kheyre annagu waxba ma qarino dhaqanaanaa runtaan u sheegaynaa xasan cali kheyre waxaa jiray rag odayaala oo lama taabtaan inuu guryahooda galo beerka ka garacay kaymaysan jawaabin soomaali faham sababtoo ah dowladnimadaa waxaas ka weyn xasan nin yar buu ah wax badan buu ku fududaaday hadse ku fududaaday madaxweyne uu la shaqeynaya 7 daqiiqo hawada ku cunay wax suurtagal maaha taas isagaa keenay waa waxuu shaqaystay maa farmaajo wuxuu u shaqeeyey maaha haddaa shaqadaa rabta shaqadii lagu igmaday ee mas-uuliyadda ah soomaali ay ku igmato ra-iisul wasaare oo haddaa qabaweyso madaxweyne ku ixtiraamay maa hawada ku cunay cid ka hadasha malay iyo cid ka hadli karta hadda kora waddanka masaarida wuxuu tababar u yimid waddanka soomaaliya khaasatan beledogle oo waxaa ku yaalay macnaha garoon weyn markay dadkii uu tababaray jeneraalkii iyo wax tababarayay iyo jeneraaladii wasiirkii gaashaandhigga ay yimaadeen iyo wasiirkii gaashaandhigga soomaaliya cali samantar iyo wasiirkii gaashaandhigga masar ciidamadii baaloodka waa la duulayay si fiicanay u sameeyeen anigu berigaa nin yar baanaa meeshaan joogay waayo meel baan u socdaa laftigay weli aana gaarin marka waa lala hadlay waxaa la yidhi jeneraale ciidankiisii markii
dowladuhu sameeyeen iyo kuwii wax la baray moote nin la yidhaahdo aa ka mid ahaa iyo nin la yidhaha caseer aa la yidhi soo deg khamsa daqiiqo yidhi shan daqiiqo ayaa cilmi kale aan tusaawro aan rabo inaan soomaali baro ila diyaaraddu waa la hogaamiya mugsanta ee waa la yidhi markaas haddana waa la wacalaya khamsa daqiiqo waa dhan waaxid daqiiqo daqiiqadaaba adduunka u dhan dhag diyaaraddii waa la gubatay islamarkiiba dabdamisaa joog shit waa la dara lakiin masokeeto dhintaa laga soo bixiyay taariikh wanaagsan ay u gashay marka xasan cali qeere adoo madaxweyne maarata laba daqiiqo in lagugu cuno ma yeelin annaga soo koorsay waxaa aniga ku dhihi lahaa wasiirka dibudhiska iyo qorsheynta qaxootiga qaabkaas iyo hawshaasaa u tababaran tahay ma la rabo soomaaliya inay isciriiriso walaala waxaan ku dhihi lahaa nin sharaf badan oo wanaag badan aqoon lahate soomaaliyana way ku taqaan wasiirnimadaada iyo isan kaalumin kale wasiiraa doonaysaah halkaas ku qaba habeen horena sahal hoolka weyn xafladda aada ku qabatay xaqiiqan jacar iyo bergaan ayaa looga baahan yahay iyo gobollada dhexe iyo soomaaliya xataa waa ahayn hantidii ku gubatay inaad ku taageertaa igaga fiicnayd aniga qarasku baxay waxaa ku qiyaasi kara ilaa $300 oo dollar lacagtaas lacag qof shaqeeya maa lacag waddan laga soo qaado waa heshiis lala gala taasna marka ninkaas walaalkayna raalli ha ahaado waddankan waxaa la rabaa madaxweyne badbaadi kare oo shalayna waddankan madax kasoo noqday kuna wareejiyay madaxweynihii markaas ka helay britana hadduu madaxweyne noqoto la doortana hadda wareejinaya ninkaasaan rabnaa anaga oon soo aragno wixii qabyadii uu xasan sheegay qabyadii aan rabnaa inaan la dhisno farmaajaba shale wuxuu lahaa cuqdubadiisaan ka dhegsiisanay qabya ninkeedaa dhisa qabyadii aan dhamayso wuu qoslaa wuu ogyahay nin walba adduunka qabyo waa dhaminin dhammaystiri kara ma jiro adduunyada afar haanaa jirto saddex ninka saaratan afraad hadduu doono midaa ka dhacayso marka nin walba qabyo waa ninkaas bal qabyada hal haan hadduu saartay ama laba adduunyada saartay tan afraad tan saddexaada saartay tan afraad lama saari karin ninkii wuxuu yidhi ninka rati weyn raraayo guradiisa raseeyey markuu riiray cabaar rakabtiisa dhegaystay mid ku qaali raboosha intuu laba rubi saaray isma raaci karaan waa xasan sheekh maxamuud nin soomaaliyo raaci kara ma jiro waa dadka caqli lala hadlaya ani maangaab ma la hadlaya qof maangaab ma la hadlaya aniga xildhibaan iyo aqoonyahan ala hadla xasan sheekh maxamuud madaxweyne soomaali samata bixi kara oo meel wanaagsan gey kara runtiina soomaaliya dhan isku keeni kara waa ninkaas waa nin degan nin walba caqli ah ninka raggana inkastoo aada siyaabo badan aada iskaga soo jeedi kartaan lama maragaxisto anigu xasan ii kamid garayna ma dhihin ii imaamna mar ma dhihin lacagna kama qaada mana ka doonayo waxaana kuu sheegaa cid walba oo soomaali ah ayaa arrintaas aamin.